الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. وعين كجل شروط إمامك لو شردني وعو شيخنا سويلي قفقا ما ممكن وإن أنو أغانين صلاة إمامك سويني تهيمت باطلة مركا معدث إيا جنوب مدنا وإن لقو الضواحد أما هداد وقاتين أتكسي حنا تاما بنانا لكن صلاة الدبليد هداي كو عداتو إمام قو حدث أصغر أما أكبر إنو لها دي أمركا وحسو عنادي كو واجب يسو تقصير ما تصوينين هدي صلاة الدحلة إذا أتكو أقاتل الدوين أتفارغ دا ما ممكن صلاة دي سأيوس كسي وضانا إياه وحوم عصوة رئيسين أيوه هذا إمام كتب تنا دواينو أما استخلاف سمايا أو إندو سوتشيستو وعد جليا هركي كسي وضع أما يسقو إسكدافا أيوة أما هاي متبقى هركي زاوتو أما عيد هوا صوب حضو أما عيد هوا صوب صاران هذا كبا مركا ميرا إلا ذي مجرى نينكي يقولي لي شيخ مركا سلا دو خلاك جانو إمام مركا ميل سو جارسيا وما كتقابل هل سو جارسين صلاة بكم تشرتي دي صلاة بس هو كده حنا هل كأي كاجة شبت آيات كذا بحيسا ذاك صلاة دودني أحب كنا قن ميسو بريق حن تيدي اللي تشوجة أي أقون ده هذا مرق قف قد ده ده نتقول يا قن أنا ولا عين أي أنين هذا يا أو مساجد تكين أي أي صلاة مغرب هذا هل رجع عمرك وتكين أي أي مدة هي كسور جسوق عمون بكرة تيوحر ورسالة ده هل قبح بلا استجانة هاي هل قبح هل قبح يعني واحد يدي سوي رزق بحوم أما ينوقف سوق جليو سيدا دراديد أي أنت إمامك كوب بيجن يعني ضد أقوان أولي إن يكتشر أن بالله كم مرمانا أو أنت الله إلى اليوم أدين كي تقع علماء أي كلام سيدا هذا إمام كي لو أدروا الكي لو هذه الصد هذا وكل ديارد وذي أكره مركا أيدا هذا وحيم دان أيوسي بحيان والكافر قال كي دودي سنة كوان سح ما يسو قال يا مدوالا إسقنا إلى مركا إسبت أجتا سرادي كوان سح ما يسو هديبا يعدا تعيدا كنت قسين وقال يا هي أم بو علي هي وحواج بكون قرص مركا سرادينا سوع يسو لأنه واتسك باري كرتا واتسك وقان كرتا إنه قال يا هي مركا إنه والي هي بيني يا صلاة صباح أي أن قرادة كور وقاضي أيضا صلاة دي لقى بحي مساجدين مقالات مثل كم إذا أي أن هو والي وأن معروف والقرري كم عدنا ما يسكي قد بحي داي دي دمرك فاتحة دي دمي أيوم قولي بسم الله رب حربي أبجد هو اسكرام أبجد مؤخري دي مرك أسامي تبني لعمرك وقد أقاتي مرك أولا اسكوا بسا وخلف من مد ودينا وإبريس صلاة دي على بدنه أو ثوبه شركي سامم رئيس النجاسة لا يكون سقنتها وخلف فاقد الماء والترابي وحك رأي يذن أولي الشيخ أكواه رلحل إرسان وتبطل الصلاة أبو رئيس أما ولا تسع الصلاة لخلف من مد بذي على بدنه شركي سأو ثوبه نجاسة نجاسة إسارنتها نجاسة موقتا نجاسة مغتنى وعين واتقف ما ممكن هدو أركيو أيوم مغنيسو هدو يقفو فرصة أيوم مغنيسو لكن نجاسة خفياه هدى يكسو غنتهي هدى وتأي كو عداتو صلاة هذه سحوي وحبا ذي كامحما برقى ولا تسئ أما وتبطل خلف من مد بدين صلاة ويكب رئيسا على بدني أو ثوب نجاسة لا يكسو غنتهي وخلف فاقد الماء والترابي عمودي يبي بكي ويد مدينة سلاد وكبر إيسا ولا يصلي الرجل نكي وإن نتغني خلف المرأة والخنثى هويني إيا اللباب دمدد وإن نكتك وحكا لو كم إذا شروط إنا أن مأموم قرم إسنين إمام كان سلادا أتكن يئن سوعليا إني واجب قطعي وإن رم إسنين مركا وتبطل الصلاة بين الصلاة وأبو ريسا مركا خلف فاقد الماء والتراب قف عمود يبي يبوي فاقد طهورين كانوا حرمة الوقت تكن إياه
oo hadhow tamarku biyahela ama amud helo meeshii uu qalluu ku dhacay amuda soo celinayo waxba ku xidhan maysid laana xurmatul waqti ayuu markaa tukanaya wa haddaad ogaato waa inaad ka goosataa hadii aad laakiin gadaalka ogaato inuu faaqidu tawreen haa cidna aad ku xidhatay salaadadu waa saxiixa waa qadaa lagu ma laho de waxaad ogaan kartaan yahayn ولا يصلي الرجل نكو تكن مايو خلف المرأة والخنثى هوين يا لبيب مدنا كده ما تكن مايو وما انصع يسنن انو هوين كحدو ننن لبيب كحدانا ما انصع يسو واحد اكرة اللبيب كاسر انو هوين ونقضو تاسرا الى ما انصع يسو فاصل هذا كان فاصل مدنا وكرا ساري وفيما اعتقد وفيما سيأتي في شروط الجماعة صلاة الجماعة shuruudeedii ayuu fasal yahay jamaacadu waa koox sharcana waa irtibaatu salaati al-maamumi bi salaati al-imaami waa isku xidka salaada maamumka iyo salaada imaamka la isku xidhayo ayaa salaatul jamaaca la yidhaahdaa xagga jumcada iyada waa fardul cayn oo jamaacadu waa laga maarmaan salaadahan kale waa fardul kifaaya iyo waa fardul cayn labadaba waa la yiri shaaficiyadu inay fardul kifaaya tahay ayay markaa ayay ku tageen waxay leeyihiin shicaarka in la ogo meel la isugu yimaado magaalooyinkii iyo dhulkii tuulooyinkii jamaacada la ogaa waa faral hadday dadka qaarkood sameeyaan inta kale waa ka dhacaysa haddii kale de waa in lala diriraaba waxaanay daliishanayaan xadiidka abu daawuud iyo nasaa iyo xaakim iyo ay warinayaan nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi maa min thalaathatin fii qaryatin walaa badu ma jiraan saddex ku sugan tuule ama meel baadiya laa tuqaamu fiihim salaa oo salaadii aan la ogeynin jamaacada ila saxwada calayhim shaytaan kuwa shaydaan baa ka qaalib noqday oo ka waageertay facalayka biljamaaca fainamaa yaakulu dhiibu alqaasiya neefka markaa durkaya gaarka u baxay ayuu cunaaye meelaha qaarkoodna waa sunna oo janaasadii ciidaha iyo taraawiixda iyo salaadaha sunnaha iyadoo la isku sunaysta in la isku jawaacsada waa markaa sunni meelaha qaarkoodna dee fardu cayn baabay ka dhigaan oo axaadiithii markaa guriga nabigu ku hamiyay inuu ku soo gubayo bay qaateen wa shuruudul jamaacati jamaacada shuruudeedu haddaba sittatun waa lix الأول كوري أن لا يتقدم على إمامه إمام جي سوائنا نكهر مرين وتكره مساواته إن الله سن من أولك رئيسا ويندب وحن الله سن يتخلف المأموم إن كذب دعاء إمام يسيرا إن ير إن كذب دعاء يا الله سن أيام الثاني أن يجمعهما مسجد وإن كل ميو أو 300 ذراع صدح بغرد في غير المسجد الثالث أن يعلم وإن وقذا انتقالات الإمام إمامك قور قوردي سوين الله صعودا أمعوك الله صعودا بأن يراه وإن واركيا أو يرى بعض المأمومين أما مأمومين تبركود وإن واركيا أو يسمع إمامك ومين مقليا أو يسمع المبلغ أما كي كارسيني وإن مقليا الرابعنا أن يوي الاقتداء بها والجماعة وإن نيئيا وعن شيخ رحمه الله تعالى وشروط الجماعة ستة والح الأول أن لا يتقدم على إمامه وإن إمام جيسا كورمري أن لا يتقدم على إمامه حق موقف جائية ماشا إتاقينيهين وإن كورمرين وحق كعبضة وكورمرين ومركي إسكوشيهيهين أي إسكوشيهاك تشيدان hadday kala jihay yihiin oo masalan nimka masjidul xaraam ka marka la joogo ee kacbadu ay halka ku taalo si wareegsan ayaa loogu soo tukanaya leeno dadku kacbadan ay u soo wada tukanayaan marka waxa dhici karta in imaamku xaggan safa uu ka soo jeedo hortiisana waa la baniyay halkan janaasooyinka la dhigeen waxa ka soo jeeda dhici karta adna waxaba laga yaabaa inaad dhinaca kale ee waqooyi aad ka soo jeeda ama xagga xijru ismaaciilka inaad ka soo jeedo ama xagga maqaam ibraahim koo laga yaabo inaadba safka u horeeya kacbada u xigaba inaad ku jirto
marka taaso qaro way banaanti balada kala jeedtiin aad ka hor marto waxaaga ka cabada hor marta laakiin hada isku jeedtiin ka hor mar kartid hadii uu ka hor marana salaadiisu waa buraysa wa tugro musawaatu inu la sinmo maamum qiyamka inu la sinmo ayadana waa karaaho waliba waxa ilaadan mufawita lifadilati aljamaaca fadiiladi jamaacada ee 72 qaayid haddaad imaamka la sibanto waa aad waayeysaa marka wayna dib ka yar martaa si laydiin kala garto labdeeda kaba imaamkaba se maamuuma wayna ka dib dhacdo wayadadu yani ayagu inta badan way isbarbar taagaan leannu tara ka maqan wayundabu waxaa la sunayaa takhalufu almaamuumi can imaam yasiiran in yar inuu ka dib dhaco ayaa la sunayaa waa weeyaan dee kii labka aha ama ruuxa dumar iyadu xagga dambe isaagaysa laakiin markuu ay dee laba nin istukirayaan in yar intana iyadu nusqa qaarkood kuma taallo wayundabu takhalufu almaamuumi can imaam yasiiran nusqa qaarkood kuma taallo athaari ka labaad an yajmacahumaa masjidun waa inuu masjid kulmiyo oy masjid ku wada tukanayaan hadii ay masjid ku wada tukanayaan intay doonaan ba haysu jiraan waa inay markaa isu socon karayaanuno dee ay ismaqlayaan oo ay xidhiidh leeyihiin aw ama 300 dhiraacin 300 dhudhun fi gheyri almasjid hadii aanay masjid ahayn waa inaan masaafada imaamka iyo maamuumka u dhaxaysa 300 dhudhun aanay ka badanin taqriiban yacni haday 300 ku darsabaan dhib male waxa ilahoo isu socodka diidayaana waa inaan u jirin waxa aragtida markaa diidayaana waa inaan u jirin waana inay isu socon karaan marka waxay leeyihiin 300 dhudhun curfi ahaan labada ku kulmay waxa la odhan karaa way kureysan yihiin intaa wixii ka badan laba qof oo kale fogaan shaqo isku lahayn weeyaan bay leeyihiin curfiga ayay cuskarayaan athalithu qodobka saddexaad an yaclama waa inuu ogyahay intiqaalaati alimaami imaamka guurguuriddiisa uu rukuucayo ee sujuudayo ee soo toosayo ee kor u soo kacayo ee uu fadhiisanayo waa inuu ogyahay oo muxuu ku ogaanayaa bian yaraahu dee wuu arkayay imaamkii buu arkayuu daba taagan yahayba ow yaraa bacd almaamuumiina ama maamuumiinta imaamka arkaysu isna qaarkood sii arkaya ow yasmacu imaamkii buu maqlayaa ow yasmac almuballiq ama kan muballiqaahee gaadhsiinaya ee dadka markaa dhawaqa dheer sii gaadhsiinaya ayuu maqlayaa marka taasi way waansaxaysaa hadda ogoobay waa markay dee ama masaajid ku wada jireen amaba bannaan ay joogeen markaa dee shuruuddiina laga helay ama midkood masjid ku jira midkoodna khaarij uu yahay bannaan joogo marka shuruudda kale la helo ayaa la leeyahay haddana tanna waa inay sii jirtaa ee macnaheedu iminka dee telefishinka waanad ka arkaysaa xaramkii oo laga tukanayo waanad maqlaysaa dee halkaa shaashadda horteedu maan istaagayaa kuma bannaana oo waan igan arkayo maqlaya dad halkan deliisatu bian yaraahu aw yaraa bacd almu aw yasmacu aw yasmac almuballiq oo tira imaamkii muballiqii ba waan maqlaya halkan shaashadan taraawixda xaramkan habeen walba la tugeeda kuwaan si ximayso ee markan lagu leeyahay waa inuu intiqaalaat alimaam ogyahay waa markan ama meeshii 300 dhudhun ahayd ay kulmisay ama masaajid kulmiyey ama masjid iyo khaarijkiis ayina shuruudii kale laga helay arraabicu ka afraad an yanwiya aliqtidaa bihi waa inuu ku xidhasho niyeeyaa wil jamaacata ama jamaaco waa inuu niyeeyaa maamuumku waa inuu niyeeyaa ku xidhasho uu imaamka ku xidhanayo ama waa inuu jamaaco niyeeyaa xataa salaada dhexdeeda ay noqon kartaa salaada dhexdeeda ayay xataa noqon kartaa adigoo sunna xidhay ama kelidaaba xidhay imka duur baad iska xidhatay oo yar socotay iyo waxbaad ahaydo markaasa horeen loo aqiim waayoos duhurkaagii baad iska xidhatay salaadii baa la aqiimay inaad ku layn garayso uno adoo xidhan u niyadii un haddana aad jamaacadan un ku layn garayso dhexda ka niyaysa way kuu bannaantay xataa haddaad ragcad tukatay
in aadun hadana jamaacadan ku leen gareeyso markay aad niyeyso iyadoon la gasha way banaad marka ama dhexda ha ahaato ama bilow gaba ha ahaatee imaamka aad ku xiranaysay aad raacrayso waa inaad niyooto ku xidhashays ama jamaaco maxaa la diidan yahay imaam aanad ku xidhnay inaad la socoto mararka qaar baa waxaa dhacda imaam aad diidan tahay ayaa masaajidkii tukinaya dee haddaad halkaa intaad iska fadhiisatay aad umurku salaada ka baxa aad jamacii gashana dee dadkaaba ama isagiibaaba ku qabsanayo ama dadkiibaaba ku qabsanayo halka waxbaa ka imanaya deedna maxay sameeyaan dadka qaarkood way iska dhex taagan yihiin way iska wataa una oqlaysa iska wataa markuu rukuca umaysna tiisa rukucda ka dhiganaya haddana waa ku xidhay haddana kuma xidhna ma ansaxayso inaad tiraaba kuma xidhni haddana waan ku xidhay aad la socoto ku ansixi mayso ama saani u raaco dee la xiro ama iskaga bax alkhaamisu ka shanaadna an tuwaafiqa salaatuhu maamuumka salaadiisu waa inay salaata imaamihi waafaqdaa oo falaa tasixu ma ansaxayso salaatulkusuufi khalfa salaati lmaktuuba salaadu farala dabadeed ma ansaxayso wakada khalfa aljanaasana ma ansaxayso wala aljanaasatuna khalfa asubxi subaxa dabadii ma ansaxayso waxaa kaloo sheekhu leeyahay alkhaamisu shardiga shanaad ee loo shardiyo salaada jamaacada waa an tuwaafiqa inay waafaqsan tahay salaatuhu qofkan ma'muumka salaadiisu salaata imaamihi kan imaamka ka dhiganayo ku xidhaya labadooda salaadood waa inay iska waafaqsan yihiin afcaashan daahirka ah ama xagga nadmiga iyo qaabka waa inay iska waafaqsan yihiin xagga niyada iyo xagga tirada ragcadu dhib ma laha xagga niyada way iskhilaafi karaan oo qalle iyo adda waa la isku xidhan karaa niyada isku khilaafsan yihiin adigu qallaa tukanaysa isna adduu tukanaya ama addaa tukanaysa isna qalluu tukanaya way bannaan tahay xagga niyada hadday isku khilaafsan yihiin xagga cadada ragcad hadday isku khilaafsan yihiinna way bannaan tahay oo laba ragcadood baad afar ku xidhan kartaa afar baad laba ragcadood ku xidhan kartaa laba ragcadood baad saddex ku xidhan kartaa saddex baad afar ku xidhan kartaa xagga tirada ragcadaana dhib ma leh insha allahu sida markaa la yeelaya hadday taad hor dhammaatiya hadday tiis hor dhammaatiyana dee kutubta waaweyn ee markaa intan ka roon baynu ku gaadhi doonaa insha allahu tacala see la yeelayo laakiin waxaa la shardiyaa inay qaabka salaad iyo afcaashan iska waafaqsan yihiin salaadaha haddaba aan halkaa iska waafaqsanayn waa kuwan ee falaa tasixu ma ansaxayo salaatulkusuufi madoobaad salaad madoobaad cadceed ama dayax in lagu dugatugoda khalfa salaati lmaktuuba salaad fara la dabadeed ma bannaana oo ma ansaxayso leanno salaadan dayax madoobaadka ama cadceed madoobaadka laba istaag bay leedahay laba rukuucood bay ragcad waliba leedahay oo markuu faatixadi iyo suurad dheer kii rukuucaya halka salaadaha kale laga sujuuday buu haddana faatixadi iyo suurad kaleoo dheer bilaabaya haddana markaasuu rukuucaya intaa kadib buu sujuudaya deetana rukuuc iyo sujuud qulay leedo isma qabanayaan wakadaa sidaasoo kale ayaanay salaatulkusuuf u ansaxaynin laa tasixu salaatulkusuufi khalfa aljanaasa janaasa dabadeed ama salaatu lmaktuuba aanay u ansaxaynin khalfa aljanaasa janaasa dabadeed adigu waxaad tukanaysaa cadceed madoobaad ama waxaad tukanaysaa salaad faral inaad mid janaasa tukanaya ku daba xidhataa dee maba rukuucayo mana sujuudayo hadda rukuuca sujuud baad u baahantay isma ma wada socon kartaan markaa wala aljanaasatu khalfa asubxi janaasana subaxa dabadii in lagu tukada ma bannaano waana iswaafaqsanay nusaa qaarkood waxay odhanayaan walaa tasixu subxu khalfa aljanaasa subax ma ansaxayo janaasa dabadeed wala aljanaasatu qabla asubxi subaxa dabadiina ma ansaxayso nusaa qaarna saasay odhanayaan way isku dhow yihiin asaadisu ka lixaad an yutaabicahu imaamka waa inuu raaco falow taqadama calaa imaamihi hadduu ka hormaro birukdhayni ficliyeyni ayuu kala hormaray aw ta'akhara canhu wuxuu kala dib maray birukdhayni ficliyeyni laba rukni oo ficliya bigayri cudurin cudur daarlaan badala salaatu way buraysaa aw takhallafa waa kala dib maray bicudrin kabuti lqiraa'ati qiradiisa oo culus oo kale weeye
عذرا وحل وعذر داريا إلى ثلاثة أركان طويلة صدح رجني أرضا دار أيه لو عذر داريا وحب شيخ الله رحمه الله تعالى أسادسك لحد أن يتابعه مأمومك وين إمامك الراعة راعدنا وام حي وين ضب الصعداء إنه الله صعدنا ماها إنه كهر هيرا ماها marka uu imaamku rugniga bilaabo bilowgaagu wuxuu ka yar dambeynayaa un bilowgiisa iyo intaanu rugnigi ka bixinna waa inaad ka gaadhaa waya nabigeenu sallallahu alayhi wa sallam hadithka bukhari iyo muslim wariinayaan wuxuu inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi imaamka waxa loo yeelay loo sameeyaa in lagu xidho lagu daydo ha khilaafina marka فإذا كبر فكبروا ساسو مركا أركان جو دوذة تلمامي هذا وعينا يلي فلو تقدم على إمامه هدو إمام جيسا كرهر مرا بركنين فعليين لابا ركني وفعليا وإنو صابراني ركني فعليا إيا قولي إيا قلبي صفينة الصلاة كيف ينفو سوى كرابراني صدح يطوان بيهاين أركان دي فعليا قولي قنا شنبي هاين قلبي قنا مدبوها سو سامي هاين مركا رقلي هذا الله سامي ايوم لابك هم ذا ايو امام كيسي كالاور بري تسال اهان قول ركوعي مركا سو حدنا ركوع دي كتوسي حدو مركا سجود يو هوبتو او سجود يو هوبتو ayadoo wali imaamkiina taagan yahay oo qiradi wali ku jiraan soo rukuucin markaasoo laba rugni kala hormaray walaw labada rugni yaanay dawiileen ba ahaanin sida ay shaaficiyadu qabaan imka waa rugni dawiil oo rukuucda iyo i'tidaal ko rugni qasiir ayu yaqaanaan markuu sujuuda waana bi geyri udhrin udhur daar ma jiro ilaa ma jiro yaani wax kale ma jiraan udhur daar laan buu isaga socday imaamki oo wali qiradii u taagan ayuu isagu markaa sujuudii u hoobday salaadiisu way burtay hadaanu imaamka goosanin goosashada aanu yeynin taasi waa ta badala salaatu aw taakhara anhu bi rukunayn fi'liyayn musaaqar ko dawiileen bay raacinayaan bal qabsadana oo yaani waa masra shafiiciyada lafdeedu baa sidii manhajii qoladii la socotay ay ku arkeen ba يعني هذا البدن كتاقي يعني وحي ايقانا شافعية اعتدالك يعني ركوع ده مركا لغا صوت جوصو ايه چلوس كبير سجدتين كا لابا ركنيو قابن بي ايقانا وحي للفصل بان لولي مبين ليهين هدو امامكو عمدن وهدو امقفك تكري عمد ودى رينا سادو كبري سابين هذا رأيه وحي دليشدين ايه ومسالك كرين قول ده كور جيدو مركا او ده امام نووي ادرعي رقب دلي اي حوچين ايه اي طويلين يهين أيضاً هذا واجب إن شاء الله كتبته نادر بين كوكار الدورنا. مركّع ألقى ولي طويلين أيّا ومسألة غير صحيحة وهي هذو طويل يا هذو قصير يا ويسكم مد مركّع عذر دار الآن لبرقني اللي قالت دي بدعو مركّع طويلين إذا وكوك إذا ما حد صح معها أو تأخر عنه برقنين فعليين بكرات دي مري أو وما هي تأثيرا إمام كبار ركوعي oo itidaalay oo sujuudii u hoobtay isna wali wuu taagan yahay oo soo rukuucin markaasu marka loo dhan kara laba rugni ayuu imaamkii kala doomaray soomaa waana bi geyri udhrin badalat salaatu waa buraysa salaadiisa leenu mutaabacadii la rabay baa meesha ka baxday aw takhallafa bi udhrin waxaanu uga haray waxa weeye bi geyri udhrin udhur daar laan buu uga xaray ee waa tabi udhri udhur daar buu uga xaray baan leeyahay maamumki imaamki waa maxay kabuut il qiraa imaamkina wuu carab fududaaday maamumkina wuu carab cuslaaday markaasaa imaamki socday ama yacni dee jahli awgeed buu isaga sii taagnay ama ilow مسائل كوب يطبن مسائل التخلف عن الإمام وإلى كوب يطبن صفينين قيب كم إذا بين كل صوت شاقني شافعية كويس كو غلاف سيين ولحة أي سكو أفق سيين لحة إيا أفر أي سكو غلاف سيين ابن حجر إيا رملقوا أي سكو غلافان قمرين كو
weeye marka wuxuu leeyahay hadii budul qiraa uu ga dib dhaco udhira waa loo cudur daaraya maamumkaasi inuu iska daba socdo ila thalathati arkaanin tawila ila tamami thalathati arkaanin tawila inta ay saddex rugni oo dhaadheer ka dhameystirmayaan inuu iska daba socdo waa loogu cudur daaraya oo waa maxay tawila buu inay yidhi maamumki waa taagan yahay imaamki waa rukuucay ictidaalka ka reeb ma tirinayaan imika waa qasiir bay leeyihiin wuu sujuuday wuu ka soo kacay kaana ha tirinin waa qasiir isaguna wuxuu galay sujuuddii labaad ayuu galay saddex rugni oo dhaadheer soo maaha imika marka iyo laba qasiirin labadan qasiir ma tirinayaan imika saddexdaa rugni ee dhaadheer hadduu kala hormaro maxay noqonay weli maamuumki wuu taagan yahay imaamkiina halkaasuu marayaayo laba midun bay noqonaysaa imaamku marka inuu ama atixiyaad u fadhiisto ama inuu soo kaco soo maha haddaana meel atixiyaad ahayn weli maamuumkiina waa taagan yahay hadday xaaladaa gaadho maamuumka laba arrimood unbaa la gudboon ima inuu niyatul mufaaraqa la yimaaduu imaamka ka goosto iska wato salaadiisa ima halkaa imaamku imika uu marayo istaagaa dambuu imaamku soo kacay ama inuu halkaasun kala bilaabo kala socdo ama atixiyaadka u fadhiistay wudu uu ku fadhiisto oo hadhowta ragcad la yimaado ragcaddaas ka maqnaato waa labadaa midun laakiin saddexdaa rugni ee dhaadheer inta aan la gaadhin uu iska daba soconayaa ilaa sujuudda koowaad hadduu soo rukuuco uu iska daba socon juluuskan u dhexeeya yacnii labada sujood dhexdooda hadduu soo rukuuco uu iska daba socon sujuudda labaad intuu ku jiro hadduu soo rukuco wuu iska daba soconayaa laakiin saddexdaa rugni iyo labadaa shantaa haddii lagala hormaro waxaa la gudboon un imaamku halkaa uu ku jira inuu ku waafaqo iyo ima inuu mufaaraqaniyeeyo masaa'ilku way badan yihiin oo waxaa la mid ah masalan isagoo sujuudsan ayaa wuxuu isilaaweyba inuu ma'muumba ahaa yacnii ilaahay buu iska baryo sujuuddii buu dheeraystay muu xasuusanin ilaa imaamkii oo markaa rukuucsan ayuunbuu soo kacay ama allahu akbartii imaamka ayuu markaa ku xasuustay waxaa kaloo ka mid a waxaa dheeraa taxiyaadkii hore ayaa isagoo mutarabicahoo dabada qabadsiiyey ayuu gamayba taajudkoo kale way dhacdaa inay iskaba gamaan dadku qaar baa sujuudda ku gam'a isagoo mutarabicah ayuu gamay dabeeta oo mutamakira wuxuu baraarugay imaamkii oo rukuucsan ayuu baraarugay dee ille markuu isoo taagaba imaamkii rukuucdii ka toosayaa oo sujuudayaayo waa soconayaa waxa ayana la mida masale innaga inagu dhacdo safiiniin aynu ku soo sheegnay masaajiddeennan iminka waaweyn ama masaajiddan dabaqyada ku dhacda waxay dhahen hadduu yacni maqlo maamuumku takbiirtii imaamka ee sujuudda kasoo kornoqosho ee ragcadda labaad ayuu maqlay takbiirteedii markaasuu maamuumkii atixiyaadkii u fadhiistay ilaa ma arkaya imaamkiie isagoo le imaamkiina wuu atixiyaadsanaya show imaamkii atixiyaadkii dhexe wuu ka tegayba wuu istaagayba dabeetana imaamku markuu rukuucda u kibaarto allahu akbar yidhaahdo ayuu isagu kacayaa markaa uu isleeyahay imaamkii atixiyaadkii wuu ka kacay samica allahu liman xamida markuu yidhaahdo ayuunbaa dadkeena khalkhal ku dhacaa marka halkaa markay marayso ayaa khalkhal dhacaa waa masaa'il kalaynu hayno haddii aad ka gaari karta ilaa inta aanay sujuudda labaad aanu ka soo kicin inaad faatixadii akhrido rukuucdo daba socoto hadday suurtagal ku tahay daba soco haddii kaluu kaa horeeyo dee halka ku jira ku waafaq ama ka gooso dadkeenna qaar waxay sameeyeen oo faatixada akhriyin bay iskala rukuucaan intay iska rukuucaan in imaamka rukuucdii buu ka baxay ama way rukuucaan ama imaamka iska raacaan hadhowna ragcad lama yimaadaan taasi markaa waa qalad imaamka iska raaca haddaad doonto hadhowta ragcad la kaalay ama yacnii iskaga goosa haddaad khalkhashan oo taada iska wado masaa'ilkaasna waa masaa'il nagu badan falow taqadama calaa imaamin birugnayni ficliyeyni hadduu kala hormaro aw taakhara canhu birugnayni ficliyeyni bikayri cudrin cudur daaran batala salaatu aw takhallafa bicudrin
عذر دار قلتن مو بيلا تسوى بغير عذر كبطء القراءة وقراءة أو إمام مأموم قراءة سود ود قابيو قراءة قابنان قراءة عصلان عذر واحد لو عذر داري إلى ثلاثة أركان طويلة صدح ركنيه ودار دير أيه لو عذر داري والله أعلم.